iska hubi taasaa lagaa rabaa annaka madhabkeena shaaficiga madaahibta islaamku afarta ah waa badnaayeen madaahibku laakiin mudawanada inta ah oo islaamku ku kulmay waa afarta madhab waa imaamu shaafici waxa ugu horeeyay imaamu abi xaniifa waxa ku xigay imaamkii weynaa asagana imaamu maalik waxa ku xigay imaamu shaafici waxa ku xigay imaamu axmed bin xambal baa ku xigay afartooduna mashaayikha isu ahaayeen waxa ugu horeeyay imaamu abi xaniifa taabici buu ahaa asaga sheekhiisu wuxuu anas bin maalik buu ahaa oo khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 sano u khidmaynayay khaadimkaas buu wuxuu ahaa tilmiid imaam abu xaniifa marka waa taabici ila taabicigu waa ninka saxaabiga arkoo la kulmay kaasa waxa la yiraahdaa taabicigi la yiraahdaa laakiin kuwa kale waa ka dambeeyaan waa darajadii ka hooseyday weeye abu xaniifa ugu horeeyay abu xaniifana wuxuu sheekhu ahaa imaamu shaafici biwaasidati wakiic waxa u dhaxeeyay labadooda sheekh wakiic baa u dhaxeeyay wakiic baa abu xaniifa la baashiray imaamu shaaficina imaamu wakiic buu la baashiray marka sheekhiisii weeye biwaasidati wakiic wakiicana waasida ugu xiriir u ah imaamu maalik imaamu daaril hijra wa imaamkii magaalada madiina horjooga oo ahaa oo la yiri la yuf ahad diinta ka jawaabi kara lama arkaba la yiri asagoo maalik dhex jooga wa imaamkii waqtigiisii la yiri maalin bay u baxday gabar baa dhimatay markaas gaasiladu ugu yeera dhaqda markay dhaqaysay ayay u astajeeynaysay markaasay tiri daalama asad rabbaha farjiha bay tiri gabadhan maxaa dhirir badiyay inta farjigeeda cisyaan ku sameeyay dambiye tiri marka gacantay ku dhaqayda ku dhigtay naf ku tiri waa been abuurada ku hadashay ma ogtahay gacantii baa ku dhigtay farjigi gabadhii dhimatay ayay ku dhigtay markaas la isugu yimid see la yeelaa ma gacanta mid noola la jaraa aasameedka la raacsiya mas'ad baa laga soo jaraa meedku ayada la soo raacsiya mas'aladii aad bay rakiika u noqotay markii dadkii culimadii oo dhan la isugu keenay ee si la yeelay la garawaaya la yiri bal imaamu maalik ha loo tago markii loo tagay buu wuxuu yiri waxaad weydiidaan markay gabadha farjigeeda dhaqaysay wixii ay tiri weydiiya markaas la yiri maxaa tiri waxaan iri daalama asad rabbaha fi farjiha yani intaasan ku qowla gabadhaan farjigeeda in maxay ilaahay ku caasidaan iri markaas gacantii iiga dhigtay tiri marka waxa la yiri gabadhii saasay leedahay imaamu maaligo markaas yiri xadul qadafa ku waajibay xad 80 jeedal lagu dhufto 80kii jeedal lagu dhuftay markaas gacantii u soo fuqday meesha ay ka soo fuqday gacantii waa daaway ogow dhakhtar ma daaway karin dhakhtar hadii la keeno maahir ah oo wax walba wata qalabkiisa wata xageebuu ka daaway lahaa wuxuu yiri carabkeeda waxay kala dhageystay hal fiiriyo buu yiri markay sheegtana xadul qadaf ayaa korkeeda noqdo laga oofiyo gacanteena waa u fuqday markaas baa waxa la yiri la yufta wa maaliku fil madiina maaliku madiina jooga lamaba iftoo karaba wax mas'ala ayaan la sheegin ayadoo imaamu maalik aan loo celinaalay imaamu maalik marka imaamu daaril hijra buu ahaa wuxuu ahaa sheekha imaamu shaafici buu ahaa imaamu axmed bin xambal asaguna tilmiidkii imaamu shaafici buu ahaa afartoodu saasay mashaayikh ugu ahaayeen afartoodii sidaas ahaa yaa madaahibta islaamka loo celiyaa oo mid walba madhab madax banaan buu leeyahay waa mujtahid mudlaqa mid walba ka mid yahay afartoodaas waa isku waafaqsan yihiin hadda shanta aan sheegay shanta waa isku waafaqsan yihiin marka adigu ciriiri haysgelinin meel aan lagaaga yeerin annaasu sullida liman huwa anhu yaalay wixii laga reeba shaydaanku kugu magmakaynaya moogta haba magma waxa isu magmakaynaysa adigu ciriiri haysgelinin bahasha meesha